السلام عليكم داود يالكون السودو هذا برامجك وحكسيدو إن كجاي وأنا يا حرونت تي في كسي بيا مقدشة وحبرامجك وقصو قادم دونا دور الشدة مدح وينها الصومالية كده عظيم مجال هذا مقدشة فلقين لحريرتان وسجارة ويجي دونا سياسة دا رماها الدبدة تن جدها يسيدو كالعقبة ذها جاركة إهرية لدو لدة مدح وينها دبلو دور تاي مركلة حسن الشيخ محمود أو أها مدح وينه سديدات إسلام مركانا مركلة نقضي مدح وينها طبنا ذا كمريد الصومالية وحبرامجك مرتين وجوء gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo barwaaqada ama JPP Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere oo sidoo kale soo noqday wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta galmudug waxa uu xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna xukuumadii dowlad goboleedka galmudug oo ka tirsanaa waayo aragnimadiisii dowladdii wada soo shaqeeyay xilligaas ayaana si gaar ah ugu xusi doonaa ugu xulanay barnaamijkan soo dhow wasiir waa dhow ha insha Allah dowlad cusub ayaa shan sano ka dib timid waxa Soomaaliya la yiraahdo doorasho ka dhicmayso xaggay ka go'an tahay lukala la haysta waxa la yiraahdaba ugu dambeyntii waa soo dhamaatay doorashadii dadbanayd madaxweynaha la doortay waxa yeelay hawlo badan oo ilgaar ah dadku ay ku hayaan siyaasadda arrimaha dibadda dalalkii saaxiibada Soomaaliya ay hayeen dalalka gobolka qaarkood ay ka mid yihiin oo la kala irdhoobay dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka oo shantii sano la soo dhaafay ayaguna xaalkooda aan ognaa meeshu taagnaa arrimaha amniga oo ayagu ahayd baahida koowaad iska taagan maxaa la filayaa caqabadaha hor yaalla dowladda tan iyo go'aanada ay tahay in aanan ku degdegin soo dhow wasiir بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waa waad salaamaya idaacadda bariga bartamaha afrika sidoo kale daawadayaasha soomaaliyeed meel kasta joogaa salaamaya oo horeen waxaan u hanbaliyeenayaa marka hore madaxweynaha la doortay xasan sheekh maxamuud oo u hanbaliyeenayaa sidoo kale waxaan amaanayaa madaxweynihii hore abdullahi maxamed abdullah farmaajo oo asaguna si sharaf leh maaragtay oo aqbalay maaragtay isbedelkii uu dhacay marka hore intaas waa inta arinta hadda aad weydiiso markaan soo galno waxa weeye runtii marxalad oo waxa hadda lagu jiraa ummada soomaaliyeed ay wada sugeysay ee horta maanta lagu jiraa shalay oo ahayd mataqaana 15 May 19 bishii May ahayd maalintii xurriyadda dhalinyarada aasaaskii SYL ahayd oo ay ku soo aaday haddana isbedelkan runtii soo jiitay waqti dheer runtii waxay u ahayd maalin taariikhi ah ay tahay isbedel fiican oo dhacay oo si nabad gelyo ah runtii ku dhacay intaas waa amaan iyo nasiib wanaag ummada Soomaaliyeed ma aragtay runtii ay heshay waaye arrimaha hadiga waxa uu wadiisa hadaan u gudagalno runtii marka hore horta Xasan Sheekh nin cusumahan waa nin yaqaanay oo yacni waqti dheer ku soo jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya madaxweynahan hadda waa nin ku xilka ku wareejiyay marka hore nin cusumahan oo asaga wuxuu garanayaa kulli san isleeyahay wadadu mar ilaa hadda maanta waa yaqaanaa aqabadahan waa fahansan yahay waddanka hadda maanta ka jira waa fahansan yahay marka runtii waxa weeye markaan u soo laabano arrimaha hadda maxalliga ah oo soo taagan waxa weeye hadda wuxuu la soo kowsaday iyadoo dowlad goboleedyadii dowlad federalismka qaabkii federalismka oo dowlad goboleed saldhig oo ahaayeen iyo dowladda dhexe ay kala taagtaagan yihiin caqabad jirta oo maaragtay aragtideeda iyo xalkeeda laga rabo way tahay horta taa qodob weeye qodobka labaad waxa weeye oo iyadana meesha taalla waxay tahay oo gudaha marka laga hadlayo waxa meesha yaalla arrimaha ciidamada oo aad ogtahayn maaragtay ciidamada yacni in la yiri siyaasadii ku milmeen dhibaato ay ka jirto iyadoo laftigoodii ciidanka dhaqankoodii iyo habkoodii habayntoodi lagu samayn lahaa waxaas oo dhan horta waxa weeye waa arrimo muhiim ah oo horyaalla waxaa ka daran waxa weeye kala qaybsanaanta bulshada bulshada Soomaalida saad ogtihiin Soomaalidu haddeer bahalkaa social media ayay isticmaalaan waxaad moodaa wuxuuday aaradoodu wuxuu kala qaybsanayeen waxa soconaya oo dhan ayaga laftigood waxay u baahan tahay in yacni la mideeyo dadkaas oo dadkaasi qalbigooda iyo qaran ay wada leeyihiin way aamini karaan suuq ku shaqayn lahaa ayadana waxa weeye hawlgal weyn oo looga baahan yahay madaxweynaha cusub waaye horta arrimahaas oo dhan ayaa horta asaga hadda sugaya runtii waxaan ugu muhiimsan oo midda ugu muhiimsan waxa weeye madaxweynaha marku hadda shaqada bilaabayo yacni ma ku bilaabi doonaa qaab constitutional way ah oo dastuuri ah oo ma mari doona wadada dastuurka wadada dastuurku wuxuu soo koobaysaa wax walba soo koobaysaa waxay saameyntu ku yeelanaysaa dhaqaalaha saameyntu ku yeelanaysaa siyaasadda dibadda saameyntu ku yeelanaysaa amniga saameyntu ku yeelanaysaa waxaa soo dhan haddii marka asaga madaxweynaha uu xoogga saaro in talaabooyinka uu qaadayo uu u fiiriyo arrimaha dastuurka sida uu isaga sheegana tareenkiisa uu tareen ma taqaana uu soo saaro dad geeya
وسكسو بحن متى قانا ضد ركاب حن هذو سترين كذا أصدق الدولة دي هذو سكسو بحن ووإذا أديك سدوم متى قانا بحياة ضد وقل ما وح ومتى قانا وربعين ونوقف ضد وقل ما كبيع كره هذو استعماله أريمه حصل حاجة تستور وكمره أنا واحد لا وياك أنا ما كوفين حصل وهاستا أو متى قانا شغال وشيء وح وجهري إيش أدك لو جهيا وسياسة دي أريمه جودها دولة قبالة دي iyo dawladda federaalka oo isku soo dhawaan doonaan mise waa sidii ana diyaaradaha lagu soo qaadanayay ciidanka iyo waxaan ku raacdaa in waxa aan aragnay bilihii la soo dhaafay marka halkeeba laga bilaabi karo exactly waa qodobka ugu muhiimsan waa ar waxaan is leeyahay dawladda hadda imaad doonta waxay noqonaysaa horta dawlad goboleedyada qaar kood waa laba iyo kala shabnaayay way soo nugna laba iyo kala shabnaayay kuwa waxa weeye waxay la socdeen madaxweynihii hadda xukun ka degay ay ku jaalahayeen oo maareeyta qaana ay la shaqeeyo shaqeyn fiican isfahan kala dhixiyay kuwana waa ka soo horjeeday waxa weeye marka yacni kuwa ka soo horjeeday iyo kuwa ninkan la socday labadaba waxa weeye waxa laga yaabaa inaysan labadooduba mid qolo walba ma taqaana sababta ugu soo horjeedeen inay isgar ku wada lahayn kuwa halkan aada ugu dhowaana sababta ugu dhow yihiin inay isgar ku wada lahayn labadaba waa wax horta dhici kara waaye waana la hubaa in saal jirto meeshan waxaa la iska rabaa waxa weeye dhibaatada taagan waxay tahay dowlad goboleedyadu qaarkood baar ay la baxeen baar ayay la baxeen oo waxa weeye waxay rabaan inay u dhaqmaan sidii mataqaanaa dowlad oo dowlad independent state macnaha dowlad xor ah oo kale inay u dhaqmaan ayay rabaan taasuna mid qaranka soomaaliya dan ugu jirto maaha waa qodobka aan ka hadlayo arrimaha dastuurka wax laga qabto waa in la helaa sidee dastuurku waa in lagu cadeeya oo la hor kor fadhiistaa sidee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku wada shaqeynayaan marka uu horeysa waa in qaran si qarannimo aragti qaran waa in laga yeesho yacni ninka inuu rabiyaado in saaxiibaan shala kula ahaa ama kula shaqeynayay waa inaad iidiisa tusaale ahaan waxa weye waxyaalaha la isku qaban karo oo dowlad goboleed ay ku dhaqmaan waxaa ka mid a dastuurku wuxuu sheegayaa matalan dekadaha iyo airborada immigrationka intaasoo dhan inay ahaadaan mataqaanaa federaal oo laga magacaabo federaalka u magacaabo ayaguna haddeer waxa weeye intaba waxaa haysta dowlad goboleeda haysta intaba airborradii haystaan dekadihii haystaan markaas dowladda qarankii marka waxa weeye haddaan dowladdii dhexo federaalka maxay dee hadda qaranka isa maamulin isa ogoyn ninka soo galaya iyo ninka ka baxaya daqliga yimid iyo daqliga hadda isa warka hayn dowladnimo ma jirto dowlad goboleedana waxay iska rabaan qaarkood waxay rabaan inay wuxuuda iska haystaan oo sidii airborka haysto dowlada heshiis inuu kula galo dowlad shisheeye inuu heshiis kula soo galo yo dekadan io ballaari heshiiskaas la gal ayuu rabaa dowlad ayuu rabaa soomaaliya soomaaliya oo federaalna waa ka mid ahay uu leeyahay sharciguna waxa weeye totally dowladda dhexe mise awood uleh waxa ku saabsan arrimo dibad wixi lala samaynayo dowlad kale oo waddan kalea heshiiska lala galayo waxa weeye waxaa ka masuula dowladda dhexe dowlad goboleed waxay u dagaalamayaan waxayna jeeraal ka taaban xasan sheekh marka hadduu aqbalo matalan hadduu aqbalo in dowlad goboleeda ugu aqbalo yidhaahdo airborada waa free idin yihiin dekaduna free ay idin yihiin dowladna waa ahaaneyna ma shaqaynayso meesha balaada ka imaanayso taas weeye marka dowlad goboleedyada waxaa laga muhiima meesha kaliya isagu geli karaa waxay tahay sharci guud oo baarlamaanka federaalka hadda nidaamku waa jiraa oo hadda wuu cad yahay laakiin waxaa jira weli madmadooda ku dhex jira dabeena lagu sameynayaa standardka waxaa loo yahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kuwada shaqeynayaan sharciga laga soo saaray waxaa kaloo sharci laga soo saaraya annaga federaalismkeenna nin u codeeya ma jiro nin walba saa iska samaysta dowlad goboleed iyo hadda dowladda federaalka aysan samaysay wadda xasan shaqada badan uu sameeyey oo sida hirshabeelle iyo galmudug iyo south west iyo way jiraan jubbaland ayaa iska samaysantay nimanka la yihahdo puntland ayagaa iska samaysmay macnaa waxa weye dowladda dhexe waaba ka duwanaayeenba waxaa la rabaa waxaas oo dhan la mideeyo oo federaalka horta nuuc anaga aan qaadanayno kuu noqona heshiis laga gaaro ma federaal qabiil isaga dhisan oo sida hadda taan jirta meelaha qaarkood oo qabiili yahay maan qaadanaynaa federaal ma waxaan qaadanaynaa maaragtay lagu dhisaayo waxa la yidhaha geographical base oo macnaha intii isku xuduud ah looga dhigaayo waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin qeexada u baahan yihiin marka waa qodob weyn oo xasaasiya oo xasan shekhuriyaa la waayo oo la baahan yahay sidaba inuu fasgaro wuxuun uga bixi karaa mid aan kuu sheegay isaga inuu u mariyo inuu federaalka baarlamaanka qaranka in la mariyo oo la yidhahdo qaabka isku standard dowlad goboleedyadu inay iyo dowladda fadxaar qaabkooda dhaqmayaan inay ahaato frame waxaa ka mid ah arrinta gal muqdisho oo federaalka ka tirsan
قبل كبنادر إيه وتي وقبل أنا 3 مليون غفا كنول مثلاً ماله كونسل ماله وحيلها يعني فول حمضة أو قصوا باللو مدحون ليش وهري وشريف كمال قصوا باللو إلا يمتقدم كوجل درستير أي كم تها وحوي إن لو هلا قبل كان وإن هذا وإن ستاتوس كسيسية تصور قبو وإن وهلا قبل كان والغبار ما هو أنا ما أصور وأربعة سكة دهوري هلا ويان بركان واحد قبى واحد صور وحوق بحكرة واحد هاي لبا قطب إنه تصور كا وبرلمان كهاد تشيره وكشقيه وبرلمان ده شقق قبط شقق قرن قبط أول لما تذكر مدة مثل إلا قدوه وقطب كوات يين ضدك الصوماليات بس قبل ولا حضله ودبيله البد عن إسفان زين ضدك إعدي ده أي رفتوا إلا كشقيه أنت صدي إلا كشقيه وهالكاس عمره وعسله ولا يوجد بكرام أنا ده هالقف أما شخصيات أما هالبدور ضدك بيضوح قارم مصابيك مركان حاجة عاصمة ده كلا نسيتها بنا سنة ردي دكربا الله يا هوري الله ملمري حسن ديغانكي مركان سيو فيرنا أن أران كرنا دادكي أي أشو آدك أود عيسي أيو كجرة أبو كسو جيدا أران كرنا دا سيكال أون رعنا با مدحويني هي تلادي هو كامنا حل قارم إنو اسكسارو عرنتان قبل كبنادر يا مقام كيسي يا وحا وفر انجليو ما دعي كرتام سووحا ويوحا الله سوران كرا إنو كامير ميرا يا سيدي سند كهوري أما تيارم كهوري لو يري عدي حسن حلوة يا حمر حقوق هلا مالكي بيتاقنا دونتا اكساكتلي ما صنطا وسؤال ورطا انت بضان انو حابان اسلية مرحي غاركود ضدك ان قولك بنادر كسو تشدي مدحوان شاكسو ايا ارون قولك بنادر ارون وحيانا لو اركي مدحوان شاكسو تشدي قولك بنادر وحاكم اذا سيد ضدك كلا او قرعي او قسليو ayuu ku tuntaa xuquuqda dadku iska leeyeen xuquuqdu waa farool waxa la rabaa qofka ugu sheeyay iyo qofka ugu bataqaana abaha iyo ninka ugu sheeyay Soomaaliga inay xuquuq siman helaan loo baahan yahay oo aad ugu habran wiilkaaga haduu hor maanta uu xuquuq leeyahay oo maanta shaqo soo abaalay gareeyo oo sharci u soo maro inada dhigo in la dhigo wiilkan aad dhalay ee xasiinin ee loo baahan yahay wadanka xuquuq xaq uu ku leeyahay waxa weey madaxweynaha aad sadda aad sheegayso markii hore ayaga lumiyay Shariifka iyo asagaa lumshay dadka xuquuqdooda ayaga lumiyay markii hore hadda maanta marka la dadkiisa soo jeeda maanta waa loo soo jeeda dadkii baa diyaar u ah oo maanta aan aqbali doono sidii hore inta badan ay wax ku kalifay laba qodob dadka kale oo Soomaalida amay kugu kacan horta kow iyo number 1 waxa weeye waa dadkaagi iyo balbuugada dib u dhig oo wax saaso kala ah arrimahan soo arrimaha aad aad u liito dhaqan ahaan weeye ana waxaan qaba marka inay kamid tahay goolka Banaadir federaal uu kamid yahay dad Soomaaliyeed oo badan oo wada degan hadda laba dhig kale hal qoys kaliya iska ma laha waxaa la rabaa dadka Soomaali si uu kala badan yihiin oo gobolkan uu loo kala badan yahay xuquuq siman oo sidaas oo kala oo sida loo kala badan yahay ku dhisan in loo sameeyo council kuse ila sameeyo ama dowlad goboleed laga dhigo ama council gaar ah oo doorto baayirkooda ay wuxooda in loo sameeyo qofka soo Soomaali oo goolka Banaadir degan laga qayb galiyo mid horta saxda ah oo laga marmaanka ah taas weey marka waxaan isleeyahay haddii dadku waa barar kusan yihiin oo hadda waa soo jeedaan isaguna waa og yahay oo markii dad ay barnaanka joogeen wixii lagu hadli jiray oo maalmo walba uu caay jiray kamid ta marka waxaan isleeyahay anuu gobolka Banaadir gaar ah iyadoo loo soo qaadayeen dowlad goboleed oo dhasadan ku sheegay oo gobolka Banaadir ku jiro waa in la mariyo isku nidaam oo xuquuq isku xuquuq sharci aan la mariyo dhinaca ciidamada oo ayana qodobada aadka loo fiirinayo kamid ah waxa horay dawladda hore loogu xamanayay in ciidankii siyaasadda is dhexgaleen taliyashii hawshii doorashada dhexgaleen weerarada lagu qaaday siyaasiinta madaxweynaha hadda la doortay uu ku jiro dhinaca ciidamada waxa laga sugayaa ciidamada hadda wari ka hadlay ciidanka horta waa muhiim horta ciidanka aanu saada sheegay aanu ma qabo haddeer ciidamada iyadoo laga shidaal qaadanayo waxa hadda jira inta lagu ordo hadda dadka in maaragta liiraad hal waa ciidanku waa hal bedelo saraakiil shan bedelo aanu ma qabaan hadda wada waxaan rabaa horta in cagta loo dhigo waxaan rabaa ciidanka dhaqankooda wax laga bedelo ciidankan in loo diyaar gareeyo in ciidan qaran yihiin shaqada ay qabanayaan shaqada ciidanka tahay shaqada saasad inay sarahayn wiilka yar oo askariga oo sidoo jirka oo generalka laga dhigo oo xilka loo dhiibo horta asagu ninka ka dhiga jaranka oo shaqada u dhiibo u shaqeynaya shaqada markuu u dhiibayaana inta waxba laga yaabo inuu u dhiibin qaranka ada iska leh dalka ada iska dadku waa dadkaagi waxa weeye dadkaaga sax ugu shaqeeyo wixii sharci darrada ma taqaana aniga ay ugu raacin wixii sharci darrada sameynayo hadii qof markii tabarka uu caas haduu qabo tarbiyadna uu caas ayadu ku shaqeynaa laakiin haduu qofku qabo agraadahan ku siinaya anaad ii shaqeynaysa wixii aan ku jira qabo haddii cid iyo qof soo dirtaan kor waa dilaysa hadii uu qofku yiraahdo askar horta qaabkii loo jeeyo ayuu maaragtay uu ku shaqeynaya markan waxaan qaba askartu ayad ma laha sabto askariga fiiri asagu waa qof ninkaas la shaqeeya asaga dhaqanana la baran anaga waagi horeeyto macna wax weeyaan askartu waxaas leeyahay waxa ugu dambeeyay 6 dankii iska dhex dawladdi reedka ahayd tii ka dambeysay kacaanka dawladda waasana kala loo isticmaalay
ودوحي بيش الودرو وما يقبلناه وضلق إلهين شغل خبلاهين لكن الديت رتق عهد وحكى الصعناء سياسة يعيد ما كان صعناء المستريش كمان ملك سياسة والله الله بيكل هاي مرك يعني برنامج كاس وحوي يهض أيضا كوا شغب بدن أورط والله بقى بقى يبوض أباه اللي جاء إلا هو هول قالوا نمبر واحد عيد كده هون القسم هوا إذا ما غاب كيقولوا سين استريش كيقولوا سين هين وإن هرت تدبوا بحلو ونقضوا وإذا ما وإن لود ياريو ما ركت مركوه الرئيس مورال هان لود ياريو ما تقول هذا هو يقانا سيد أوردو كت كسو قفقو عليه وهذا زف عنو يقانا لكن يوم الأمزي عيد أسيقون أوليه يضط كان أسيقون أوليه وحو أذيه يضط كيس إليه هين واجبات وقاضنا هاي يكوس قادري واجبات قاضنا هاي مثل هدي مدحوه الرئيس وراء سودل أما الرئيس وراء مدحونا سودل إنه قاطمها سواي يسود ليه شرعي يسود ليه إنه يسود ديال راه وينك الشرعي إلى الله ووو بيجي إذا ما دواه ودم بيدك ورتجاي معنا أسكير يرانو شغالي شغالي تروه يا حرت اللي بعدين مرق وتربية ووقت قاعدة وباهن وقت وباهن إن إذا كاني إنتو بلوطر هذا عيدك وترى كبتين فيري إذا كيا ما أنت وترى دي كبديه حالة هذا بركي بجد ولا عيدا حالة هذا بركي على إسطنبول هذا على حالة مش لتشوفي ساسين الصوال وإذا ما الصومال واحد كبدين عيد عيدا سكبتين لكن إلا هذا وحالة سودينا يا عيدا كالصومال هل قبل أي حريين وأنت قبت سكت أن النظيفية مجرى تسكوش وما مشكلة مكت يا مشكلة وحوي قاب كل عيدا كل استعمال هي عيدا كقاب كل لو له القليا يا غريبا وحوي ماشي استراتيجي إنه شروه إذا ما استراتيجي إيه ليهم وهاي تليق جود قبرل إني ليهم وهاي إذا كان صح وهاي مركب على ربع إللي هذا قبل قبل ضك إني وهاي وقتان قبل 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 شباب الله خاصة قبل ك جوبا وأني قبل وهاي ما أنت بيش تكسي دي صلاة ما تكون عسكري أما تمك كون عسكري يا شوكر قبل كده تكسي دي صلاة ما تمك عذا خنوا الله كرتوا وقال دم قل كرتا وما يا وحوي قاب كله والقلينا يقاب عيد أوش غينا بساق هذا لكن عيد ترى دين والله هستا إذا ما تبارك سيد حلود من هذا يقان خليه وحكم مكان عيدا كدين عكوس كدين عكوس صابس مورلك وعيدا كلود ياري ديارين تبرين عم مورلك أخ ومعناها قفكر محا أسكري ومحوش قديس صوت هاي ومحود محاك حرارة محاك حرارة هين أسكري غاب كاس تاسع يحب عن تورتوش دير وقت قاضنا هاي لكن أسكت تبارك سيد حلود من ويا قانا ترين عيدا وليه رضوت عيد ما ترك صوب هاي إذا ما جبت إذا ما الصوب تبر ويا قان كيس وحب هاي سراكيل جاي سياسة سياسة أبني وعيدك هكذا يباعين، بركا عيدك هو شغوي ورطي وباهن إن دبابين الغصمة. أرنت عيد ما هو حجرتها إن مثل لحري رتوه إن اللي يردي لتريا ووالدين تي أيتوها تومي هنا يقول الله إلمنا يا هنا إن أخبار تودي حين المهي إن وداء لعين حسن شيخ إن قعان هو عيال جسوي يا اللي يردعس حكته ولا لا أي هيود عن أرجنه والدك ينصنا دخلنا يا. absolute wa horta wa waxyaalaha aqbada horta horta yaalo waxa is leeyahay horta ciidankaas haduu nool yahay oo sida uu ertiray joog ertiray ciidankaas kama haysan karto moogta in laga doono umay u baahan tahay waxa laga yaabaa in anaga durfa aanan ogeyn inuu jireen badana laga yaabo ciidankan marka la keeno oo dana hub loheena laga yaabaa hubkoodi in loo diyaal ciid wad badan yahay 10 kun ciidanku dhaw yahay marka ciidankan macnaha yani hata soo qaytaankoodi in cilad ku haysto ertiray dal iska faqriyo يعني تمكنوا عيون صوت ضابو شو آدي آدي مارك تي أيو أذكتها وحلا يا بروح وين إني تهاي صوت ضابو لدي إذا ماذا عيون هاد علاقة الإنسان الغيابة أيضا أيوة الودي أرجعينين ماشي كسر الله بالهاي إذا كان مركو رب يا دري وحوي وح من بسود الله وطلع عليه من ملتريا هاي رماها أول سودينا كم تعرف عيون كان واعي ذنك عيون ملتريا ما لقر شيء بس عيون بسود أنا وحنا مغلي نبسود اللي درت عيونك تنا بس قلت تمام كنا عيدنا درتين عيد لفتي قدر وعيد وسؤال كلوه عيدنا كان عيدنا هانت ودي جروب كتير زي هي سؤاله طالع لكن هذا عيدنا لطالع بره مرة بوا فائدة وضلك الصومالية فائدة يطلع تقول الصومالي وحلاق الربع إني ماشة تكتو إذا ما ضاع سن الجفاء إذا استال الربع لون الديار جروب وياك مرك هرد هدا فصد الجفاء إذا استو هو كودي ماشي دقلها عيدنا نوع على قديقلها ملتري ميتاسو نغنايان الله قيبنا إذا بده بليسك إيو ملتريجا إيو نبسكودا الله قيبنا يا وحصل نوع حل ربع وزارة أبنك إيو محتويد إيو إني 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 قوانك جرا لكن وشغله هذا كول معناه وحيال هذا إيش الوايو وهذا بدحوينه حصة شقرية له أي كم توان سلي يا سيل فتيجي سو مدام وح بدن وحن وين تقدم ملا السعوديين لبتدي قيلنا نوكا إنه كبر الله بدوره ما تقعنا شغله يسكوه يعني دينا هكلام كان كأجنو سياسة دي أريمة تبدأ dalalkii gobolka qaarka Soomaaliya waa kala tageen sida Kenya oo kale ee rajab badan bay ka muujinayaan madaxda Kenya markii doorashadu ay soo dhawaatay in qaadkii dib loogu fasaxi doono dhaqaalihii billions ka ah lacagta shilinka Kenya ay ka gubtay
inay heli doonaan Kenya iyo Soomaaliya ee nuucayba noqon doonaan horta hadda arinta xiriirka dibadda oo runtii ha ahaato xiriirka la leeyahay dawladaha dariskanahay ama ha ahaato xiriirka caalamiga sida UN-ta kamida oo hadda matalan waad ugu hadda waatiin ugu til carcayrinay hadda ku qolada qaliishka kamida oo kala duwan ayaa horta kamida ar waxaan qabaa siyaasad midaysan oo aan kala soo lahayn oo waafaqsan qaanuunka dalkayga waafaqsan in loo adeegsado tusaale ahaan waxa weeye xiriirka hadda meesha aan intan ognahay si siyaasadda Soomaaliya loo damage gareeyo waxa kamid ahay laba arrimood ma loo xumeeyo ama intervention ama faragelinta tooska ah matalan waxa weeye qaabka ay u dhaqmi jireen dowladaha dariska ah sida Ethiopia iyo Kenya oo kale Soomaaliya qaabka ay u dhaqmayeen qaab sax ma aha weligood qaab qariban oo maaragtay Soomaaliya inaysan dowlad noqon camal ah ay horta ku dhaqmi jireen annaga badeecadahan iyaga nagu yimaada oo xiriirka dhaqaale aan leenahay labadaba waxa nagu imaanaya chat bay ahay wax kale nagu imaanaya iyaga chat bay ahay annaga wax aan mataqaana geynin inay naga qaadanayeen ma jirto waxa ka daran intaas siyaasadda ay macna ay isbool gareynayeen oo gudaha oo siyaasaddii gudaha oo ay marsay rabaan ka yeelayeen ilaa ay gaarin la yiraahdo in la yiraahdo wasiir hebel waxa wata dawladda Ethiopia ama dawladda ay ka socdaa in la yiraahdo qofka Soomaaliga uu waa lay wataa waxa wadal hebel ay wataa ama imaraad ay wataa horta arrimahaas waa arrimo dhibaato oo lagu soo daalay ay ahaayeen waxaan is leeyahay marka xasan sheekh wuu og yahay waxaas oo dhan xoogaal uu yahay midda miimka waa hal qodob oo baan bihiiba ila taaniga wadan ka bilaabay anigu waxaan qabaa horta saan ku sheegay xiriirka guud xiriirka siyaasadda dibadda inuu midaysan yahay oo lagu dhaqmayo dawladaha adduunka oo ama aadan kuwaas oo kale ama aad qorto qodobkooda waa arrimaha hadda yaalo sensitive ka ah wadder yaalo hor yaalo waxaa ka mid ah chaadka Kenya iyo xiriirka Kenya Soomaaliya waxaa ka mid ah Imaaraadka labadoodu marka baxyada ku jiraan labadoodu waxyaalaha ku jiraan waxa weeye dadka Soomaalida qaar waxaa jira iska aaminsan matalan waxay ku doodayaan Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin rajiimka hore meesha ka tagay farmaajo wuxuu xiriir la lahaa Ethiopia iyo Qatar qoladan kale mucaaradkuna waxay xiriir la leeyihiin Kenya iyo Emirates iyo wax lamid ah oo waxyaalaha dabcan tusaale ahaan waxyaalaha la isku haystay kamid ah labadaba annaga shaqadeen ma aha dalalkaas dhan wada la sheegay weeye annagu waxaan leenahay national interest wax la yiraahdo ayaa annaga leenahay waxa weeye qaabka loo dhaqmayo waa inay qaab dastuuri ah oo sida yani xiriirka caalamiga qaabka dad dawladu u macaamilaan qaab ku dhisan oo ayaa horta la rabaa especially hadda arrimaha muhiimka ah oo la rabo in meel baarlamaanka oo heer baarlamaan iyo dawladda labadaba la iskaashado waxa kamid ah sidee laga yeelayaa batal hadda Imaaraadku waxay leeyahay waxa kamid ah wadanka Soomaaliya waa soo galeen dawlad goboleedkiis la galeen dakadii kula heshiiyey waa sharci darro sharci baalka kama hor waxa weeye haddii la yiraahdo dawlad goboleedyadaas macnaha iyada dawladda dhexe aan laga haynin wax mataqaanaa heshiis la galin haddii dal shisheeyo dawladii dakadihii iyo heshiis ku galaayo wadankan markaa waa la qabsaday xurmaha arrin soo xala dib loogu noqdaa la rabaa oo heshiiska Imaaraadka uu la galayo dawladda dadka Soomaaliyeed waa in dib loogu noqdaa farmaajo dadka ku haystay macnaha laga kuma qaldanayn qaabka farmaajo uu hadda macnaha lagu haystay dadka ku haystaan uu leeyahay wuxuu diidan yahay Kenya iyo wuxuu diidan yahay aniga waxaan aaminsanahay inuusan asaga kaliya waxaa ka farsamada unbaa ka qaldanayn ma haystaanu iyo approach-ka uu marayo ma ahane yacni inuu macnaha isku dayo inaan dalkeena aan la faragelin oo faragelin toos ah oo laga muraadsan asaga ma ku qaldanayn marka xasan sheekh waxaan leeyahay uu fariintan uu halkan ugu faa'iideysanaya Kenya waa in xiriirkeed aad loo xiriirka aan yeelanayno aad in looga fikiro waa sababtu waxa weeye hadda annaga jaad baa la jaad haynoo keenaan annaga wax ma geyno way og baa xal og yahay diyaaradaha iyagu toos uma keenayo ma tashkiin waxay ku degayeen meesha la yiraahdo Garissa hadda kor intaas oo jeer la damcay ma taqaana in wax laga bedel way buriyeen heshiis dhaba hadii Kenya heshiis la gal waa loo baahan yahay laakiin heshiis dhaba oo labada dal isxurmaysa oo aan ma taqaana la isku xadgudbin qolana loo burinaynin waa inuu dhaca oo waxa waa matala waxa way jaadka anaga waa inuu wax ku bedel ma in iska soo furno ma in la iska soo furo ma jaadka chaadka waa in anaga badeecadeena badeecadana waa leenahay waa in Kenya qaadataa kalluunkana ka mid ah kalluun badan badan haysanaa kalluun badan haysanaa waxyaalo badan haysanaa wax anagu aan leenahay oo Kenya ay lacag naga soo gasho lacag adag waa leh laakiin iyagu dadjaad oo sunan noo soo dhoofiyaan kaliya inaan heshiiskan ku xiraado loo baahan waa dabiir xumo hadii taas uu dhacdo marka waan leeyahay rajiimka soo socda oo cusub hadda dawladda cusub oo hoggaaminta madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh arintaas waxa la rabaa in ay ilgaar ku fiiriyaan sidoo kale waxa weeye Imaaraadka oo saanta waa ka hadlay xiriirka waa in dawlad waxaan dawlad federaalku aysan heshiis isa gelin dawlad goboleed aan loo in loo ogolaan way si sharciga tasuurka sida tasuurku u qabo marka labadaas arrimood sensitive ka waa sidaas oo kale way mid kale inaan dawlad kale la iska jeclaan macnaha inaan dawlad kale bonus waa interest wax kale bedelash Ethiopia hadaan xiriir fiican dhawlaan maxaan kul maxaa la leena maxaa kaga bedelana Ethiopia
maxaa laga bedesho waana wax uga bedelano wa waxaas anagu waan xurmayno oo iyagu aan uga bedelno laakiin anaga inay wax noo yariyaan ama sidii hadda waagii hore dhici jirta oo kale waagii tigreega oo xugi rajigu tigreega ay ula dhaqmayaan oo kadib inay soo laabana loo baahan yahay markaas tigreegu uu joogay Ethiopia adigana galmudug aad wasiirka ka ahayd oo xasan sheekh maxamuud madaxweyne ahaa xilligaas dowladdii federaalka iyo galmudug oo saaxiibo ahaa waxaa la idinkugu xamanaya inaad Ethiopia saaxiib dhow aa lahaydeen sidoo kalena Kenya ay u jilicsanayd dowladdi marka xasan maanta waa soo laabtay xaaladii oo taagtaaga u yimid soo ahaa nidaamkii qababaayo markaa lagu xamanayay soo halkay ma taagnay horta arrintan ka warqabo galmudug galmudug oo xilliga aan joogay Ethiopia waa ka soo horjeeday Ethiopia aad inoogu soo horjeeday waxay sameysay nima la yiraahdo El Sunni sameeyeen ay ku abuureen gobollada Galgaduud ku abuureen oo ay hubay jireen sababtan Ethiopia saas mar walba saas wuxuu yeelaysaa waxay ahayd dal ayadu waa inay meesha u isticmaashay rabto sidii rabto matalan waxa weeye Maxamed Xuseen meesha ka noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed Cabdikariin Xuseen Guuleed ma isan rabin ayaga qofay rabaan ma ahayn xilligaas uma diyaarsaneen ma isan rabin sidaas daraaddeed annaga Ethiopia aad isugu ma fiicnayn ma isku fiicnayn oo waxa weeye waa intervention xun horta way jirtay laakiin xilliyadii dambe oo markii dambe markii dambe oo mataqaan Xasan uu doorashada soo dhaweeyay waxoogaa markaasan maqlaan ayana mataqaana ay xoogaa yar waxaan arkay inay dowlad inay Xasan ay isku dhawaadeen xilliga doorashadu way dhacdaa inta badan xilligaas oo kale way dhacdaa marka laakiin si kastaba ha ahaato hadda Ethiopia maahan reality marka laga hadlo Ethiopia Tigreeg maahan hadda Ethiopia ay hadda waxa qabsaday dadkii sidoo kale u dulmanaa oo sida Soomaali u dulman tahay oo dhibaatada ay ugu qabeen dad ahaa qabsaday oo dadkan markan urmada ay hadda madax ka ah oo si aan asoo u dhawaatay urmo anaga la joogtaa waa kuwan qaxay oo qocoto nagu la joog marka uu hadda Ethiopia dan hadda yar xiriir waa la sameyn karaa laakiin xiriirka la sameynayo waa inuu ahaada xiriir oo paralel ah oo siman oo anaguna hadday badacad ay tahay ganacsina aan ku kala bedelano hadday siyaasadahan aan siyaasada mataqaan isku xurmayno ayaa loo baahan yahay hadda Ethiopia hadda sirta u macaamili kartay hadda ay laftigooda ma joogto iyaga ayaa dhexdeedii ma taqaan ogtiin wax ka tagay yihiin Kenya hadda wax kale ayad maanta nagu sameyn kartaa ma jiro kale in heshiis la galo oo la yiraahdo saana ku macaamilaynaa bay u baahan tahay marka haddii meesha ninka meesha madaxda ka ah uu aragti qaran la yimaado Soomaalidu dad furcoon waaye dad maaragtay aad u furcoon oo marka loo fiirsho ama ha ahaato dhinaca fahamka ama dhinaca ganacsiga dad aad u furcoon waaye leadershipka meesha yimaada waxa weeyaan saameynuhu dadku yaala karaa inkastoo soo dhib badan tahay oo xilligaar ay iska dhib badan yihiin oo kala qaybsan yihiin oo social media haas inkara ma taqaana ay ku dagaalamayaan laakiin waxaas leeyahay Xasan Sheekh maadaan way argayay arrimaha hadda badan aan ka hadlayno dhan aan isan ognahay waa asaga buu og yahay waxaan rumaysanahay inuu wax badan iska bedeli doonaan ma aragtay waxyaalihii hore baan u malaynayaa marka ilaahay waxa ka rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wajiga cusub u furmaan gabagabadii aanu ku sii dhaw waxa jira arrin ay xasuusisay oo ah tan halsunna iyo galmudug oo xilligaas ay sheekadu noo keentay ahayd sida ay waxu jireen hadda halsunna dib u soo laabatay oo waa kana dagaal oo ka dhacay dhismareeb xaaladii wali amoodi qoraafkiisana wax lagu xalinayaa hadda halsunnada jirta halsunnadii waa gamiya amid cusub ah hadii wax ka jireen horta haddeer waa runta way hadda maalmo dambeeyay oo kala waa tidii dagaal ka dhacdhaceen laakiin hadda waska af waa iska soo dhamaatay oo hadda saan qabo waa beesha hadda waa laga saaray nimanka haddeer laakiin hadda wayahan dambe oo dhan de waa ciidan hubaysan oo meel jooga oo ay ahaayeen ee lusunadii waa ka bedelay yihiin oo nimankan kale waa niman guru oo xogaa macnaha madhab kasta ama dariiqo kasta oo mataqaan firqooyinka diiniga ah wala fanaatig ay leeyihiin marka talgo wala group fanaatig ah oo dadku yiraahdaan sufo wala sufo la dhaho ay horta ahaayeen aad u adag marka runtii dhib badanna waa geysteen oo far badan waa wadanka waa u geysteen waana nasiib darro runtii laakiin hadda waxaad moodaa in la soo afjaray almost hadda waa la soo afjaray maaragtay dagaal buu waa dhacay dad badan waa dhinteen laakiin hadda waa la soo afjaray waana mana u maleynayo madan xoog dambo ayaga hadda soo noqon doona inuu jiro laakiin muhiimadu waxay tahay in la ogaado waxa weeyaan community-ga meesha degan oo dadka reer galmudug especially dadka deegaankaas degan baa loo baahan yahay inay fahmaan inaysan ayagu u baahan inay muslim yihiin islaam inay fahmaan wadaad isku ordaayo ama ha ahaado wahaabi ha ahaado ama ha ahaado suufi ha ahaado wadaad waran la ordaayo inuu iska daba gelin ay dantooda ayagu ay ka fakaraan runtii oo maaragtay ayagu danahooda inay ka fakaraan oo ayagu seen nabad u noqon lahaayeen oo ayagu wax u soo saar lahaayeen oo ayagu ay u noolaan lahaayeen ayay dadka shacabiga horta laga rabaa inay la yimaadaan dadka Soomaaliyeed shacabiga laga rabaa laakiin haddii dadku marka dad yeesho
mid la yiraahdo hays qarxiyo oo soo qarxiyan waa noolaado cuntada gadaalka cuno, mid uu yiraahdo haya waa ana aqira waxa soo waa duulaya adigu gal dhamo waxaasoo dhan waxaa la rabaa dadka soomaalida inay ku baraarugsan yihiin isjiriin inay muslimiin in laga rabo waajibaad ilaahay u saaro laga rabo qofku inay dadka mataqaana gobolkooda uu nabad iyo kula noolaadaa dadka la jooga qofku xukun rabaa inuu xisbi furto oo tartan la galo waxa meesha ka dhacaya intaas loo baahan yahay ugu dambeyntii wasiir waa soo xireynaa barnaamijka si guud tala ahaan dowladda tan hadda madaxweynuhu dooran yahay oo la sugayo amnigii waddanka inay wax ka qabato hirgelinta dhammaystirka barnaamijka kala guurka ATMIS oo kale doorashadii qof iyo cod ah oo muddo lagu haminayay in ay hirgeliso si guud bal soo jeedintaada waa mahadsan tahay waxaa ugu dambeyn waxaan isleeyahay aniga intaan hadda in badanna waa ka hadalnay madaxweynaha waxaa la gudboon sida keliya oo qarankan ku dhismi karaa inuu xoogga saaro hay-adaha sharcigaas uu dhisi lahaa baarlamaanka sidii loo ta baarlamaanka shaqada ay leeyihiin sidii loo gacan loogu sii lahaa baarlamaanka inuu ka ilaaliyo inay ku milmaan mataqaana hay-adda fulinta inay ku milmaan hay-adihii garsoorka inuu dhiso oo guddigii garsoorka maxkamadii dastuurka ahayd degdeg inuu dhiso inuu aado dastuurka dib habeynisa iyo waxkabedelkiisa inuu aado hadduu jahooyinka halkaas awooddiisa uu geliyo waxaan ani isleeyahay waxa weeyaan waa la guuleysanayaa waxaan qabaa inuu iska ilaaliyo maaragtay waxyaalaha maaragtay madaxweynayaal badan ama asaga ka hore uga mid ahaayeen kooxaha macan kooxeed inuusoo noqon madaxweyne kooxeed madaxweyne kooxed inuusan noqon madaxweyne mataqaana hal gruub iyo hal nuuc oo dad ah rakaabsada inuusan noqon qof kasto quality loo soomaaliya mucaarada ku ahaado mayad ku ahaado inuu ka faa'iidaysto oo macnaha uu resourcegaas waa resource macnaha inuu ka faa'iidaysto ayaa madaxweynaha loo baahanyahay shacbiga soomaalida waxaan ugu baaqayaa in layska daayo mataqaana qabyaalada in laska dhaafo in laga fekero mar kasto aad qof qabyaaladayso adaa isdilaya marka waxa weeye in dadka soomaaliyeedna ay gacan ku siiyaan waqtigaas afarta sano waqtigaa uu haysto madaxweynaha in si loo shaqayn lahaa in la sameeyo oo dadkuna ay gacan siiyaan iyaguna ay tusaan dadkii inay maaragtay inay u adeegayaan inay tusaan arrimaha dhaqaalaha arrimaha waaweyn muqdisho kamid tahay maaragtay tasuurku kamid yahay xisbiyada in la howlgeliyo midka ugu dambeyntiida in xisbiyadii wixi hadda ka dambeeya si loo baxo qabyaalada iyo goboleysiga in xisbiyada qaranka la hirgeliyo oo markaas wixi hadda ka dambeeya xukunka lagu yimaado xisbiyo intaa madaxweynuhu hadduu wajo waxaan is leeyahay waa la guuleysanaya doorashadii qof iyo cod aadka loo sugayay xisbiyaday ka xoran tahay macnaha xisbiyada haddii la sii daayo doorasho cod iyo cod waa banaanka waa banaankaba wixii cdoo mar dambe doorashadoodba inaysan dhicin xisbiyaha lagu tartamayaa xisbigii guuleystaana waddanka xukumaya intaas bay noqonaysa waa midda ugu fiican maaragtay oo la rabo in loo jahaysto xaggeeda la aado guud ahaan daawada heel intaas waxaa ku dhan barnaamijka xogsidoo idinkaga imaanaya xarunta tv ga cb a muqdisho waxaana barnaamijka kusoo qaadanaynay madaxweynaha la doortay xasan sheekh maxamuud caqabadaha horyaala gobolka geeska afrika gaar ahaan soomaaliya sida ay tahay inay ula falgasho dowladdu iyo sidoo kale go-aanada la sugayo in ay dowladdiisu ka qaadato arrimaha masiiriga ee quseeya danaha soomaaliya iyo dalalka gobolka waddamada kale ee xiriirka u kala dhexeeya soomaaliya iyo sidoo kale sida dowladdu ay ula falgelayso arrimaha dhinaca amniga waxaa barnaamijka marti noogu ahaa guddoomiyaha xisbiga j b b oo ka mid ah xisbiyada soomaaliya sidoo kalena hore usoo noqday wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta galmudug cusmaan maxamed cali cusmaan dheere ayaa barnaamijka marti noogu ahaa waxaa barnaamijka idinla socodsiinayaan cawil ciisa dhinaca farsamada waa cabdicasiis sashiil sidoo kale dhinaca kamerada waxaa noo joogay xasan cabdi intaan barnaamijkan barnaamijka ku xiga aanu dib ugu kulmi doono nabadgelyo daawadayaal hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga soomaalilan